السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحن هلكن كي رب دعمنا هدي عن هاي حسب جرتشة شعبك حسب وطني وحن كي رب دعمنا نقول تلمانو بانو لنا هاي فلين مليهن هلكن وحن نوكو هيا أو أن أنت بدك هاللي تري حولها أو لفظ تدقالها دلكينا waxa iyaguna soo raaca oo la isku daray berigii dhaweyd xukuumadan kulmiyeedan bay wadanka qabsatay kalluunkii wasaaradii kalluunka iyo wasaaradii xanaanada xoolaha la isku daray isku darkaasi ama isku dar la mahadiyo noqdaa ama isku dar la eedu noqdaa labada wasaaroodba waxay ahaayeen laba wasaarood oo laf dhabara isqaadashadoodu waxba dhib ma ilaahateen hadii loo heli lahaa dadkii isku dari lahaa ee habeyn lahaa ee qaabeyn lahaa ee cilmiyeyn lahaa waana labada ilood ee kaliya ee anigu aan aqoonsanahay inay lafdhabarta dhaqaalaheena yihiin hadii la isku darina in la isku dul dilo ma yahayn sida imka muuqatana in la isku dul dilay oo isku dul dhinteen baa muuqata xoolaha weynagii ka hadalay waxa inoo haray kalluunka oo aynu maanta ka oran doono isagana in yar oo kooban oo ilaa 4 qodob inagoo gali doono waqtiyada dambe hawlihiisa faraha badan leh waxaanan wasaaradda kalluunka ee meesha wasaaradii kalluunka oo meesha ka baxday wasaarad kale lagu dareebaa leeynagu laakiin ma muuqato waxa hadaba aynu ka soo qaadanaynaa anoo soo koobkoobaya kalluunkeenu isagoo aad u qaaliya doonyo ayaa badda gala oo ay wasaaraddu u siisaa ruqsad doonyahaasi lama saaro cid waa doonyaha ajnabiga dabcan lama saaro cid saraakiil ka socota wadankeena 4,000 shilin baa laga qaadaa ama 5,000 shilin kiiloogi dabadeetana markaas ay badda galaan shabaagtay dhiganayaan iyo waxay jarifayaan iyo waxa soo dhan cid lama socoto taasi waa qodob oo waxa weey markaa in cid la raaciyo oo la ogaado waxay guranayaan intii loo qoondeeyay ma tahay mise way ka badan tahay mise waa qodobka ugu horeeya qodobka labaad waa kalluunka la yiraahdo indhatooslaha oo in badanna laga hadlay wasaaradda iyo dad badanina ay muran badan iyo ay ka galeen indhatoosluhu hadaba muxuu yahay markaan niraahno inuu yar ka taabanay isaga laftiisa horta kalluunka indhatooslaha la yiraahdo waa nabaad guurka dhulka ka dhaca eed maqasheen oo kale ayuu ku yahay badda oo meeshii aanu joogin isagu sida cilmigu oranayo ma joogo ma imanaya kalluunka kalena hadii badeena laga waayana kalluunka kalena uu ka tagayaa weeyaan waanu taran dheeriyo 10 sanadood buu mar kaliya dhalaa kalluunkaasi 10 sanadood ama ka badan buu ku dhalaaba marka kalluunkaana fasaxa badan ee wasiirku uu la dul hayo qalinka ee uu siinayo dadka qaarkii waa in laga joojiyaa la yareeyaa oo la joojiyaan oo ku talin lahayn si aanay badeenu u noqonin waxda xaalfo oo kalluunku uga guurin qodobka saddexaadna waxa weeyaan dhiirigelintii kalluumaysatedeena oo qayladoodu dhagaha jajabinaysa dadka oo meel walba ka qaylinaysa oo aan wax alla wax lagu dhiirigeliyaaba jirin halkii ay xaq u lahaayeen in la dhiirigeliyana malaha mooyaan si kale hadii ay tahay shabaagta hadii ay tahay mishiinada hadii ay tahay doonyahooda dayactirkeeda iyo waxa soo dhan in gacan laga siyaabay hayd tiina meesha way ka maqan tahay waxaan leenahay wasaaraddu ha soo celiso kalluumaysatada dhiirigelin fiican ha la siiyo waxa jiray isaguna geerashkii ay samaysay hay'adii la oran jiray Fairfish geerashkii ay samaysay oo ahaa geerashka loogu talagalay in lagu sameeyo mishiinadan iyo doonyahan iyo waxaan ay kalluumaysatadu ku adeegsanayso dhan wuu xidhan yahay sida ay wasaaraddu uga la wareegtay shirkadii hay'adii samaysayna aynu qufulan yahay baanu anagu ognahay geerashkaana in la furo dadka loogu adeego ayaanu soo jeedinaynaa ta kalena waxa weeyaan qaboojiyeyaasha anigoo soo koobaya qaboojiyeyaashii kalluunka inta doonto maanta hadaad soo hesho kalluun badan waa inaad qaboojiye haysataa aad ku ridato oo inta kaay baxda ma ahay inta kale aad ku haysato qaboojiyeyaasha laftooda hay'aduhu waxbay sameeyeen meelo badan saylac lagu haya meelo badan bay ka sameeyeen sida berbero oo kale dabeetana qaboojiyeyaasha si laftoodu imika siday meesha u sii gurmayeen wasaaraduna ay aad iyo aad uga dhaga adeegaysay meeshii way ka baxeen aad bay u yar yihiin imika qaboojiyeyaashu inagoo tiradooda mar kale soo heli doona inta shaqaynaysa iyo intaan shaqaynayn kalluumaysataduna aad iyo aad bay ugu baahan yihiin waayo qofkii wixii uu soo qabsaday way ka khasaaraysaa hadii aanu la helin meel ku qaboojiyay iyo meel ku kaydsado kaydkaana inay wasaaraddu ku dadaasho ayaanu u soo jeedinaynaa
intaa waxaan ku soo koobayaa maanta inta kalluumaysiga laakiin waynu geli doonaa gudageli doonaa had iyo goor kalluumaysigu dee uu ka ballaaran yahay intaa waxaan haddaba odhan lahaa wasaaradda lagu dul dilay lama iskumay dul dhimanin laakiin sideedaa loo dilay wasaaraddii kalluunka meeshiina way ka baxday ciddii doonaysaana de way soo hubsan kartaayo tii hore waxabaan idhi xanaanada xoolaha xafiisyaha u furan baabuur baa joogta waxbaa jooga tan iyadu maba muuqato waddankaba meelay ka jirta lama yaqaano dee ciddii caddaynaysa meelay ka jirto wasaaraddaasi joogtana iyadaa sheegi doonta waan soo gaabinayaa maanta marka intaasaan kusoo koobayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu